السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودة وادة داودة يال ومركلة يبرامج كني كوبنا سومالي دي هوري رجع وحيو قيب انت رين شنو سومالي دي هوري وحي هاي اندد وحو لبا اسون تيهين هسي يشي ان قرال كو كبادنين ييني وحكي ديان إلي مرتدو دو قران ييني تاريخو دو قران كما بادنين لكن وحي لهاي نظام دميستران او نرالي سيدا درتي رجع وحيو قيب انت رين شنو نين اللي حاد مجرين سومالي دي هوري waa Soomaalida dhaqatada ahayd ee xeer ku noolka ahayd baynu ka hadlayna kama hadlayna Soomaalida hadda ee dhan walba uu kala jeesatay Soomaalida waxa ay oran jireen ningu talin jiray oo wuxuu ahaa ama garaad malaakh ugaas wabar magacu doona han noqday wuxuu ahaa nin sheekh wuxuu doona han noqday wuxuu ahaa nin talada loo keeno oo taliya oo duub u abu ahaa ninkaas waa talin jiray ninna uu la tashan jiray ninka uu la tashanayo wuxuu ku tuumayaa aqli buu ku tuhmayaa toosin buu ku tuhmayaa tal buu ku tuhmayaa waayo aragnimo buu ku tuhmayaa garaad buu ku tuhmayaa ninkaas ee ninka labaad ee uu la tashado ahaa garaad garaad tiirshan waa loo oran jiray ama malaakh tiirshi ama wuxuu ahaa maartay ninka hadba reerka taladiisa haya ayuu tiiriye u ahaa ninka saddexaad waa lagu tashan jiray nin wuxuu ahaa lagu tashado ninka lagu tashado inuu talada yeelaya la garanayaa soo dhaweynaya la garanayaa qaraarka la gaaro inuu san waxba ka soo celinayn baa la garanayaa ninka waa lagu tashanaya war hebelina diidi maayaysa inuu gudoomiya la oranayaa ninka waa lagu tashan jiray ninna waa loo talin jiray ninka afraadna waa loo talin jiray waa loo talin jirayoo sidana la gudoomiyay diyaar garow un baa la oran jirayoo isagoo wuxuu ahaa nin ay oran jireen weelo waraabiyo mar oran jireen xaaskiis ku fil magacyo badan bay u bixin jireen ninkaas ninkaasi wuxuu ahaa nin loo taliyo aan talada waxba laga weydiin meel lagu gudoomiyey ogeyn sidana la yeelayay kabaha ilowin baa la oran jiray isdiyaari ninkaasi saas u ahaan jiray ninka shanaad waa laga tashan jiray waxba looma sheegayo waa laga tashanayaa ninka ninka waxaa looga yeelay inuusan caqli biirinaynin oo waxaan ku yidhi caqli soo kordhinaynin colaad iyo nabad wax ka taraynin tala iyo tusaale keenaynin ninkaasina wuxuu ahaa ninka ugu liita lalama tashado looma taliyo waa laga tashan jiray ninkaasi tirada guudun buu reerka ka mid yahay markii wax la qaybsanayo talku wax qaybsanayo laakiin ninka waa laga tashan jiray ninkaasi noocaas u ahaa waxaan u dhalay waxay ku soo ururaysaa isku xidhnaantii iyo taladii Soomaalidu horeysay u mideyn jireen ama deegaan hawadaag ha noqdeen ama tal wadaag ha noqdeen ama intii isku xidhan ee gruubihiiba tala wadaag bay ahaayeen marka taladana waxay ka lahayd mahmahay aad u badan bay Soomaalidu hore ka lahayd waa kuu oran jiray dee tala adaa ku noole iyadu kuguma noola waa kuu oran jiray tala walaal diidi turunturra kama dhammaato oo ninka walaalka ah ee daacad buu kula talinayaa waxba ka xasdi maayo sida saxda ah buu kugula talinayaa ee noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaaga iyo dadnimadiina iyo ayuu kugula talinayaa ninkaana waxaa la oran jiray taladiisa nin diiday Toronto kama dhammaatay oran jiray marka la wakii oran jiray tala keen ahow ama tala raac ahow oo nimankan aynu hadda ka hadlayno oo kale wey marna waa kuu oran jiray tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo waa mahmaayaha ay talada kale yihiin bay ahayd mar kalena waa kuu oran jiray tala la'aani waa taws intaas oo dhan waxay u cuskan jireen in talku wada tashado laysla tashado laysu taliyo oo ragu noqdo nin taliyey nin laga tashaday nin loo taliyey nin laga tagay iyo nin laga tashaday waa intaas waa barnaamij kooban aynu ku eegaynay bal xusuusta raggii hore say u tashan jireen say u kala tashan jireen isay isugu talin jireen su'aal hadaan ku weydiiyo ragga maanta say u tashadaa muu isla tashadaa miyuu kala tashadaa miyuu isu taliyaa bal tamaanta idinkaan idin dhaafaya daawadayaasha sharafta badan fi amaanillah.